Assalamu alaikum. Assalamu alaikum kulligeen. Kulligeen so arura, so arura. Somali way nay Salam alaikum kulligeen. So Arura in Madarial Warun as we shall walalayal or lie Hestam Badaran Halkani. Alale. So Arura, so Arura, Somali Wayney. So Arura, so Arura. So Arura. Hey, do to the Evigasa. Ina ka hadlo horta waxa batay Facebook ga uqudad iyo ceeb iyo waxa loo jirin iyo dhibaato iyo umad lacaayo iyo qarni lacaayo iyo qurbo lacaay maxa la yiraahdaa in dad masakiina iga daaya sugada waxa marka walaalayaal dadkan waxaan dhihi lahaa oo qurbo ku soo koray qurbo waxa ka faa'iiday maxay tahay hay isweydiyo qofka dibaato qaar badan baa soo dibad u soo jeexay qaar badan baa dib u soo jeexay qaar badan baa been u soo sheegay qaar badan baa yaani sinjigoodi iyo waxaan la jirin isku dhiibay xitaa ya macnaha ka wada qaar baa balaayo kale isku dhiibay inay la soo jir baxay iyo la soo dilay iyo maxaa la yiraahdaa qaniisaan nahay iyo qun baa nahay iyo waano soo marka waa timaaday qurbo qurbo markaa timaaday maxaa uga soo tagtay dhulkaaga dhulkaaga waxa uga soo tagtay waxa weeye haddana intii joogtay ba haddana xataa inaad soo qaxisaan oo dhibaato ku soo qaxisaan hadda mada yarta ku hartay jiilka hadda ku dhashay oo soomaaliya jooga meel kastaba kasoo jeedaan meel kastana ha joogaan
dibka waa in laga daayaa anaga hadartaan dadkan waxaan leeyahay kulli inta hadda life badanka u soo batay oo marna qabiil u baqbaqleynayo marna jinni kale u baqbaqleynayo anigu waxaan dhihi lahaa wixii la xiray ha la xiro mid aan shaqo ku leenayna male waxaana ka qaban kartidna male dabac sarna waxa ka qaban kartidna male asagay u taalaa iyo wuxuu dhan dowlad buu ka dhashay oo dhalashadiisa wataa iyo wadan kale uu tuu joogaa meeshaas inta asagana waxay ku soo xil saaraan ba arkayna laakiin dadka inay la bunbuuniyo la yiraahdo heblaayo waa saanay dadow waa saanay qabiilo waa saanay heblaayo waa saan ma jirto aniga waxaas inta dhahda waa ka soo horjeedaa horta dadka ha isceliyaan dadku waa qaldamaa laakiin qaladka ka soo noqo qofku waxa la ilaahay ma qaldamaa weye laakiin qofku waa qaldamaa ilaan bini aadam baynan anagu dhan laakiin dadku waa inu dhaha istakfirullah horta waxaa shala ku jiray iyo waxaan shala ku hadlayay iyo waxaan suurt qalad bay ahaayeen inuu ummadda ka dhaadhiciyo weeye marka waxaan dhihi lahaa marka hadda dhalinyarada dhalinyaroy adinka waa waxa laydin bumbuuninayo adinka way waxa maaragtay dadka qurbaha jooga oo madaxa waashay inuu inta filin inta kuu daara facebook sida hadda wuxuu noqday faltaako kale maantoo dhan baabaabaabaaba ay habar kasta nin kasta oday kasta chow ruuxan waxbarasho ma haystaan waa dad an alphabetic hada ka badankood alphabetic macnaheedu waxa weeye waxbana ma qor waxbana ma aqriyo wuxuu dhagtiisa ku maqlo buu wax matalaa hadana uu iska ka dhigaa hadana sida jirjaroolihii marka waxaa dhihi lahaa ummadda waa inay isdejiyaan oo diinta ku soo noqdaan soomaali waxay ku maamahaan sodagaha isku ceebeen walaashaha iskuma hubtide macnaheedu waxa weeye ninkaa shala caynaysay qabiil ku caynaysay beri walaashaa inay gursataa laga yaabaa weli walaalkaa inuu gursadaa laga yaabaa qabiilkaas beri waxaa laga yaabaa in adeerkaa inuu gursado oo arooskiisa lagaagado oo maxaa tahay wejigaas ka xayuumidina oo sharaf isku yaala oo madax ku taagnaada oo hadbayaa sidii daqsiga kale shish dhinac lagu ceyirsanin waryaa isdejiya ani dadka isdejiyaan ku leeyahay isdejiya dowladda taageera wixii dhibaato qabo ilaahay oo naga qabto qabiil kastaa kasoo jeedo wax kastaa kasoo jeedo dadka waa inay fahmaan qaranka wixii duminaya waa in laga qabtaa ma aha xornimad iyo xorniyad waxaa jooga hadda waddankaana joogo sidaa rabo uma dhaqmi karo yacni waa hadli kara haa laakiin waa laysoo qabanaya haddaan qalad ku hadlo haddaan wax xumaan ku hadlo hate speech baa ladhaha hate speech baa jiro wax la yiraahdo oo adduunka dhanka sharcigaasaa jira ma fahamtay intaa ka gaarayno oo dowladda ka dhisayso wixii hadda madaxa noo ah inta waxaan ka gaarayno lasoo qaban karo qofkii qof fiiraya ama qofkii farka taaga ama qofkii waxsaa ku sameeya intaa ka gaarayno yaaqay dadka dowladda yarta haysataan halyaalaiska jujumin laiska dudumin nin walba saddex sano iyo afar sano dowlad haya isu soo sharax waxaa taqaaneed iyo cilmiga qurbo ku baratay iyo waxaa soo baratay isku soo dhig ummadda usoo bandhig inta haligu doorta dheh fahamtay dadkuna way wada degaan somalilan hal qabiil keliya ma dego 80 qabiil baa dego kala nocnooc baa dega ummadda oo dhan baa business ku leh dad badan baa business ku leh xamar sidoo kale maxaa jubbaland sidoo kale jubbaland aniga horta waa kasoo horjeeda maamul goboladan jinuntaga waa kasoo horjeeda waxaan dhan maanta ani waxaan aqaanaa kismaayo iyo gedo iyo waxaasa waa aqaanaa mulaftigeed dad badan baa degan war soomaali meesha rataa rataa inaad degtid wey waa inaa xortaa lahaataa qof walba waa inuu xorkaa lahaadaa u meesha rabo inuu degi karo u meesha rabo cumistir ka samayn karo u meesha rabo dowlad uga shaqayn karo u meesha rabo wax ka samaysan karo waa inuu dadka fahmaa horta yaa lagaaga qaldayno oday 100 sano jiro inuu ku baboqlay kuro anigu haddaan nahay reer hebel anagu haddaan nahay war reer babul allah siiyo madax falluq baad qabtaa dagaal baa ku soo nooleyd haddana odaygaasaan kaga sheekeynaya odayaashaaseeto dowladdii burburtay dadka taajirinta ahayn ba lan cruiser buu ku xiimaya geeska gees adigu ma waday maya weligaa ma arag walba lan cruiser xagga midna maada ku wadin lacagtaasna maayan lacag waxay ku jireen fasahaada 100,000 boorsooyin louis vitan bay soomaalida qabi jireen louis vitan annaga haddaa barateen soomaali way haysteen waagaas ma fahamteen soomaalida hadda kuwa idin qorya qorya idin shidaya odayga dhulka ku xarxariiqay kuleh hebel qabiil waa kida war anaga adaynu nahay reer hebel war lan cruiser buu wadi jiray oo louis vitan buu xiran jiray adigu weligaana maan xiran halkan maantana markuu cantatab noqday 80 kor u dhaafay buu intuu dhulka kugu xariiq kuleeyahy anagu adaynu nahay reer hebel yeelimayn markaasaa qoriga qaadanaysa ayaa sida daqsiga camal baa dadku ku maaragtay u qaqaninaysaa maarat sida quraanjadi maxaan dhihi lahaa kanaacadi baa dadka u qaqaninaysa war isdeji baan ku leeyahay war adiga caqli isku yaal you need caqli brainwash yaa la noqonin
ومد وين نيجي نبرر وما يشرقونين ما فهمت أوه يا شيء إسكا إلى لي وروحنا أنا أتشدان هذا يا ولد اللي يراه ما ذح ما أركتين أنا وحرة ب 20 years 25 years 23 years ما ذح برا وعنى إنه نقدام برا بقوة سرمنا قوة سر مامل قبلت إنه نقدام قوة سر إنه نقدام حلي رادا ووسير هبل هبل كسر ب 20 years كسر ب إنه ما ذح نقدام أنا مرة بسيدت تنشر روك أي حرق وقول هادين أنا غرير هبل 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 هادين أنا قبل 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 كا أنا قوم مرة من دون المينو وأسق وقت جسوا صدى ما يستي انتقالي بوسعوني أفريقيا وسوتشي دولة دبا حق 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 مشرعي سمينار ودري شرتي بلان كروس البود ودن شري ما فهمتي دب غير درب ودجنان شري ما أنت مرق وقت جسسي أن تتبعي سين دي مرة ببولك وحرق يا كل يا أنا ودين نرير هبل يلي مينو ما فهمتين سكاي العالية عقلي يا لو ما فيسبوك كسب بقلين قفنا هاو هاو حن دنا هاو حن هذيك مسكح هذا يا لو عندك محك الكارت وين الدكتة عقلي يا لو عقلي يا لو وين سومال لاندي كرتا وين جبل لاندي كرتا وين بوت لاندي كرتا وين حلا أنا واد كله مقعيسنا مكو واد مقعيس ما تشر ما تنو مكو ورانا وين كسمعي ديجي كرتا وين هرجس ديجي كرتا وين بيدا ودي كرتا وين شنا لتيجي كرتا وين شوهر تيجي كرتا وين حالي را وح كستقول الصومالية يقرا عندي ملك استف ديجي كرتا ما فهمتين وروح حاسد إنا أديك عقل قاسين تقول كاسد ما أرق مرك إنا وذي أنت كل كوج عنا قرينا بلنا ما تقن نقول كلا قدها معها مرو صوتي رأسك بو لكروسك صوتي حي بورهاس بلكروسك صومري لعقنا كسر درجي وواحد بكسر الجمان تقبل بو هالقلا صفر سنة يا قربو ألف يا بق تا كم صبرا وحبانا كم قرن أديك ينكر ينفرستي صادق تي هاي سكول كغصب بحي وواحد بكسر صادق تي بو أنتو كون ما دبلك وحروق يا يعني كليها أنا قديم نرد هبل هبل هالك كسر قيلي يلي ما ينو سال زين الله يا دديا دجيا قبيل قرن ما نقضو قبيل قرن ما نقضو ومدة فكر كحنس كبابي ويلي عرورتي ما فهميان هاد عرورتي اللي فوتبول بأذن هبل هبل ما كان يخانين ويا والله قولوا ما يقانان ما نفهمي ما نكون فهمي دونو ما كون فهمي دونو انا قاعد هاد قيل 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 كبرني افهم ولي حتى كونفيوس كقاضي I still don't understand that can ما فهمتين الى لي هاد يهو وانو حسان اللي وان سوى ذقبنا يا قدقين لكن رت ان كهل دلني يرد تاسر بقى اني وحر بقى دلني يرد يو جايز انا مدح وينو سوس كوس شرح دو نيكا وكدا جاي تري يرس كبعدي واد وقتك سوا دم ما ذي هاو كو مشغولنا وا تري يرس واد ما تو واتس افتر تري يرس ما هذا قطاي وانا سوس شرح ذا وانا ذا العقل وسوس شعين وانا قد انه هبل هبل نايم ما وانا ذا انا ومسكح ذا تاني تم بقى بقى لبدا رودي حق ما كدي سكرا عيال كاس عيال كاس ما كفر كرا حق اي حق بيران كدي سكرا وانا ذا مر ما انا انا نوس انت دول كو سو جوخنا غان دين ريبل ناي نغي يلمن يلمن ور بل الله سي ريبل يي ملك سو تشي دامبا دتك وا انا فهمتين عقلي وا انا فهمتين ما اها انا هبر يو ودي انت دول كو سو جوخ ور هدوتنا اروس با لغا نيكي ريبل غاشل عيني سن اروس با لغا ييريا مركا سا بق بق لين سا بق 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 با اونو نيكي نيسين هاي وحان كلها يا دد يو استجية دقالنا ماشي كما تشيرو دد كان يتنا دولدنا شقادة دبا هستا كواني كان دبا عسرنا ميل هدو كحيرين دد أمريكا بس بيركو دواتا أيها أطالين دونا أيها الله حيرتبن دونا ميل نواكا سوچي دا دد كحيرتي با مسوليا ماشي دي دد قفل بقف أووي أداري أبتي بحبو ليا أيها أولا تاقي دونا قف كدو نوليا دود انتا نمكتي سالا ويدينيا سيابو قول انتا محمود انتا محمود انتا يعني دد كالي يو كاس اني كاس اي جوغا ماشا قبيلها كاديغينا قبيلنا كاديغينا قبيلنا نجد قبيل ماشا وحكو كاني جبان كو كاني انديا كو كاني افريكا كو كاني امريكا كو كاني كندا كو كاني وقبيل ده سما لكن كي كو دالي اي وحي كاس يا وياشا راح يكون ولايان ما فهمت مشروع حق اسفان ولا كقيب قالين حق اسب سليد دي حق على صود السي محل يراد بعد وين محبا لقصو سميين محل يراد ان ورشد هرقاه سميين ما فهمت وسيد سكرتي سمي او غا يا دي رضا راح ادرسي كوسو نولاين ما فهمت دولدا iyo waxaad ku akhrinaysaan waa filinka maanta because 72 badood la aan ahayd ba 24 saac huu yuu lagu hayay
who were you lagu hayay oo meelna ciid iyo wax kuul haarta oo meeshii rabo xabsi lagaaga gaday nasiib dadka ugu yeesho waa dadka baasaboorada qaatay ya nasiib ku wasa yeeshay because markaas aqoonsi kale yeesheen laakiin umada kale wili waxa lagu hayaa who were you isbayna duu tago meel kasta duu tago dhulka soo jeexo intaasoo bad soo fuulo ayadoo uur xagga lagu soo tugtumto intaasoo nimana soo xoog xoogaan ay magafe iyo malaayiin iyo balaayo kaleta iyo eritrean iyo etoobiyaan iyo balaayo kaleta iyo inta soo fuulfuuleen eelkan iyadoo madayo qafilsan bay haddana maxay inta kula annagu adaynana reebal hebel hebel doolimayna deel maxay ogta waa la soo xoogaye sidaa tinina soo xoogay war ma fahmteen dibka joojiyo aan leeyahay dadka ummadda waxa qafiifay meelahan qurba joogta iyo ninku waalid wax qafiifa ka buuxa qurba joog oo la soo xoogay oo cudurka qaba mentality sickness qabaan oo PTSD baa qabaan cudurkaas bay qabaan oo post Trump baa ku wada dhacday weli lagama daaweyn waxbana gaalan uma sheegi karaan ninna uma sheegi karaan waxay dhahen waa u sheegteen gaalada waxay dhahen waa nala soo xoogay sideed nin bay soo xoogay gaalada waxay dhahen okay hayay hadda safe baa taa iska noolow laakiin qurbaha waxaan ku aragnaa anaga isbitaalka ka shaqeynaa waxaan ku aragnaa dad badan oo meelaha intaas oo sideetan daaweynka saacad saacadaha loo siiya daawada labadii saacba saddex laba daawada midba miday ka darantaa la siiyaa fahmteen walaalayaal isdejiya isdejiya oo isdejiya adinkan yaa laydin waalin anagu adaynu reer hebel hebel ka booda yuu kuu baqbaqlayn mid ha ku dhaabar hebel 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 baan ka soo jeednaa ma fahmte isdejiya nabad inaad ka shaqaysaan weye gidigiina dhan kulligii nabadda inaad ka shaqaysaan kulligii nabadda waa inaad ka shaqaysaan meeshaanaytana waa meel dhulkiini weeye oo caruurtaadii adiguna waa daad dhimato caruur haddaad ku dhashay qurbo ama meel kaleeto ayagiiba haddana waxaa sii samaysa sii helaya hadday dhaxal yihiin haddaad warshada uga dhimatay haddaad meela uga dhimatay haddaad guryo uga dhimatay ayagaa iska leh soomaha marka si nolosha ma aragta ay u helaan nolol qaali u helaan aana lagu xumaynin adigu hebel hebel baa tahay oo la dhaha oo layidhi haa kambanigaas baa tahay maasha allah dad fiican bay tahay wakaasa in lagu dhaameeyey laakiin ha isku taxaajin inaad qabiil qabiil ku disho xumaan xumaan ku qasaxdo maxaa la yiraahdaa dhibaato dhibaato ku samayso qof kaleeto war joojiy aan leeya aniga waa dardaaran iga yimaada aniga taas waa taas waxaa kaloo jirta cudurro soo socda oo soomaaliya kusoo socda oo haddana dadka daacuun horta weyn baa horta soomaaliya ka dhacay maa garateen daacuun weyn baa ku jira magaalada oo dadkii eber ka laaya umaatadii ka laaya intaan odayga awowga iyo adeerka ku dhahayay anaga dinna hebel hebel ba ummadda gadaashaa laga joojibiyey ma garata waa ku soo qabanayaa yaa weya qofka maxamed xasan aydiid okay haye waa kugu soo darayaa sub ma garateen marka taas weeye marka waxaan la leeyahay xumaanta aan laga shaqaynina yaan laga shaqayn xumaan xumaan meel kuma geenayso meeshan waa facebook filimo weeye waxaa qortay beriba imtixaanku ugu caanaysaa wiilkaagii ama gabadhaa dhashay ama adduunkaa dhashay okay ma garate ma raali ahaada waaba gacanta iga dhacay ruuxa maxayta waxay dhanaan isku qalday ba raali ahaada okay raali ahaada markaan waxaan leeyahay taas qofkii hadlaya yuu ahaa waan kugu sii dirway mar labaad soo qabo soo qabanayaa soo dabada marka walaalayaal dadka ha dejiyaan dhibaatada halagaro dhalinyarada sanadkan waxaan rabnaa xisbiga dhalinyarada baynu rabnaa inaan samayno ummadda anagoo dhalinyarada anigu waan qaan xisbiya sida loo sameeyo waxaan rabaa wiilal dhalinyaraa iyo gabdho dhalinyaraa iyo dad dhalinyaraa inayna hormaraan ayaga madax noo noqdaan wasiiro noo noqdaan okay cabdullahi hay wa kusoo geli ma garanaya dee maxaan sameeyay maqaan marka waxaan rabaa in anaga dhalinyarada sanadkan na hogaamiyaan ninkan haddeertaa madaxda ah iyo wiilasha hadda madaxda meesha ka ah way ka baxayaan goordhow hadda saddex hal sano waa dhammaaday 2018 baa la marayaa laba sano uba hartay laba sano kabacdi yaa wadaya meesha laba sano kabacdi yaa wadaya qabiilka ha la joojiyo ummadda ha isdejiso dhibaatada ha la joojiyo qofa qof ku naciisi joji
Soomaalidana maamadii hore waxay u sheegeen sodogaha isku ceebeen walaashaa isku ma hubtide. Macnaheedu waxa weeye berri walaashaa inay ninkaad caynaysay ama qabiilkaa caynaysay inay guursato. Fahmte? Marka waa garan lahay waxaan saa u soo geliyo dadka ma garanayaa. Waa garan lahay maanta dhan isku dayda inaa soo geliye. Marka saas daraaddeed weeye dadka qabiilka jooji waa inaa qabiilka joojisaan, waxaanayto dabcasir iyo ninka la xiray iyo kuwa kaleeto meela ku xixiran way ka weyyiin. Dadka idinku hirun ee dabka shidaya waa shaydaamo Soomaaliya waxaa nagu jirta xunxun. Kii xun inaa daba annagana u didamaxaldaa sacbatuna ma aha. Kii xun inaa u sacbatuna ma aha. Hanteed ma aqaan waxaan samaynay wallaahi waa kugu soo daray. Ma aqaan. Hayo waa kusoo geliyada. Marka ma aha inaa u sacbatuno dadkan waa inay ka fogaadaan xumaanta, waa inay ka fogaadaan dhibaatada, waa inay ka fogaadaan. Waa kusoo qabtay ma aqaan waxaan kugu sameeyday. Ma garanayo. Matanana sameynay garan maayo. Garat marka dadku waa inay ka xumaanta ka fogaadaan oo sinaanta ku kacaan oo dadka sida laysku walaaleyn lahaa. Ummaddu waa wada walaalo, ummaddu waa isla dhasheen, qabiilo badan ay kala qabaan. Ma fahmt hadda hal qabiilo sax oo clear ah ma jiro maanta. Runta haddii laysku sheego qabiil clear ah maanta oo dhahay hal mid kala ma qabaan oo ayaga kaliya wey ma jirto. There is no way qabiil saasaad maanta kama helays Soomaali geeska geesada ka baxdo. Garat sababta waxa weeye Soomaalina waa wada walaalo. Soomaali markay wada walaalo yihiin macnaheedu waxa weeye dadku waa wada degayaan. Maanta dhibaatada kale dhibaato baa la isku nacaa, dhibaato waa la isku nacaa, qof dhibaataysan dadku isku nacayaan. Laakiin markii dhibaatada laga baxo waa nabad iyo waxaan warwaaran iyo dadku walaalo iyo waa isguursanayaan iyo nolol bay ka wada helayaan. Marka ha laga fogaado anigu taas baa hadda ciilka aan usoo galay meesha. Dadka qabiilka waxay u bedelay, dadka waxay u bedelay maxaa la yiraahdaa waxaan loo jirin weeye. Marka taas daraaddeed waa isku dayay inaa dadkaas soo geliyo ma garan waayo ma garanayo. Ma fahmteen? Marka yaa su'aal qabo? Hay walaale, asalaamu calaykum. Hay asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Calaykum salaam kariima. Hay walaale, calaykum salaam wa raxmatullaah. Waa ku salaamay walaalo. Waa kaaqo laga qadahay fikirkaaga walaalo. Walaal fikirkayga waa run in mowduuc fiican baad ka hadlaysaa walaalo. Waxyaabaha dhibaatay dadkeena haysta waxa weeyaan walaal waa in dadkeena dantoodii ma garanayaan Soomaali meel kasta joogta danteedii ma garanayso. Sax. Waa sax. Waxyaabaha roo gaaban anuu hadda Hargeysaan kala soo hadlayaa. Waa sax. Waan ogahay waxyaabaha shalay socday Muqdisho ka dhacayay, Hargeysa ka dhacayay, meelo kale ka dhacayay. Walaalo dadka dee adduunka waxyaaba adduunkaad arksatay dowlado iyo maamulaha horumariyay. Exactly, sax. Anuu labada dhacdooyinka Hargeysa ka dhacay iyo kuwa Muqdisho ka dhacay waan soo dhaweynayaa. Sax. Waayo haddaynaan dowladda iyo dadka maamulka inoo aynaan ka dambeyn. Waa sax. Waxba inooma hagaan imanka tusaale ahaan in dacdadii shalay Muqdisho ka dhacdo kale walow dee dadku ay si kale u arkay. Laakiin anu waxaan dareemay dowladnimo inkastoon ahayn dadka weliba dadka farmaajiya maamulka si taageersan mayhi haddayn. Laakiin waxaan ku faraxsanaa in meesha qofkii ka hor yimaada la qabto oo dadku dee dowladdu iyada inoo wakilanay iyadaa naga mas-uula. Maanta Muqdisho waxay u joogaan in ciidamo sheeye iyo waxaynaan garan waa dowladaanta. Exactly, waa sax. Hargeysana waa nin baa yimid la yiraa dabcasar, waa nin Soomaaliyeed kole duruuftiisa waxba wara naguma seegano. In badan waynu xoogaal baynu nahay dadkeena qurbaha jooga dadka gudaha joogaaba ee ciidamo booliisa qabtay dhibaatana looma geysano. Saldhig booliis buu joogaa. Sax. Marka waxaan lehay waa dadkan iyohow qof walba shaqadiisa ku tooso, qof walba taada meel ku taala adeerkii, qof walba tiisa gaarka hortaa kasoo baxo, qof walba tiisa gaarka kasoo baxo. War dadkan dee howl baa loo dirsaday, adeer dadkan howlshooda ha looga hadho. Sax. Weliba annaka dee annaka waa bunuya dhaanaado qolyaha Soomaaliland dee in badan baan dee nabad iyo barwaaqo ku sugnayne. Qolyaha hagan kale waalahaya Soomaaliya ee dee dhibaatada iyo foolxumada dee
waayo falxanada Soomaali maanta ka jigjiga jooga iyo ka Gaarisa jooga ka Muqdisho jooga u wada qabaan. صح ما ولا وارن تسا شيكتي وارن ملو دري مي ما وارن ميل ولا ما دك وخان لي هي وارن دك وخان لي هي دك وخان لي هي قفك سياسي تنبو غورا مالنت ودلنا يا هبل هذا هبل وسوكا يرهرك وسوكا ادل فرماجنا بريتو لو تك دونا مركو وقتي سو دمادو اوكا صح كو كلام كو كستو انكو شلميد بانو بدلني انو عدكاي كو بدلنو iska tagay ka joogana dooranade hadaan afkar weyn iska tagi doona asna u tagaya waqtigiis markuu dhameysto waa sax ha marka ayaan ka waqtiga laga luminin waarun waa ayaan darro marka waarun walaalle waxa ka dhisan qofka chance-kiisa qofka waqtigiisa la siiyo loo daayo waa sax qofka waqtigiisa loo daayo wixii qalad qadan wixii dawladdu wixii leedahay wax daba gala oo baaritaan ku sameeyay wuxuu qalad sameeyay iyo wuxuu sax sameeyay waxba jira baarlamaanka ba jira dadka doortay ba jira waxba xilqa laakiin qof shakhsi inuu asaga xoog baahil maxal dha sharci kaliya gacanta ku qaato oo halka qabiil la soo istaago oo hebel aan daynu nahay qabiil hebel aan daynu nahay yeelimayno war qabiil hebelkan aan waxaan la yaabanahay war odaygan shalayto aad ku leeyahayna qabiil ibinna yeeli mayno adigu kuugu sacbato adigu maxaad ka dheefaysa adigu waa maxay waqtigaaga maxaad gelisay ma fahamtay dadku waa inuu fakaraa ani waxaan leeyahay dadka waa sax marka dadku waxaan leeyahay inay ayaga fakar waxay fakar maxaa kuu fiican maxaa adigu ku dana nabadda yartaa haysato inaad iska babiyo maaha ummad yarba jil yarba soo koraya nabad ku soo koray oo dhibaato qaar badan baa dhibaato arag qaarna way arkeen dhibka iyo gaajada iyo xumaanta iyo caqal xumada iyo horumar aan lahayn iyo iskuul lahayn iyo meelan biyo ka cabi karin iyo waxaynan samayn karin markii haddii dad u yimaadeen waxay u samayn karaan u kala dhis kara dee u daaya waqtigood ha wataane haddiina ima qaban karisa maaha dee waa la bedeli dinik maahay wax meesha la iska fadhin karo 30 sano ma jiro 80 sano la jiro waqtiga dhamaad la iska fadhin jiro kursiga 80 ka sano jiro ma 3 sano mid kugu bid 3 sano 4 sano buu fadhinayaa mid walba ma waa kuma taqaan waad ma taqaan fikirkaaga aad baan soo dhaweynayaa waa fikir fiican wadana labada wiilad waxa xamar ka mid ka xamar ku xiran yahay mid ka gargays ko labada waa nool yihiin wiilina noo ma sheegineen intani ko laakiin wixii waa la arki doonaa wax walba waqti baa ka dambeeya حتى ولال هلا وابحي ولال كي ها هاي سودا خلاص وي وين فكر كلك صح ادونك كنت عبريسن او ودما كلا يو ادونيه كلا ان لغرين غانت كو حيانو سي دون لغي يليا كو اسو بهانو دودو لكن كو ودما هرغي مغالوين مغالوين كا دات سومالي دي حكومان يو دولتها سومالي غانت دو كو جيرا وخبا ديباتو كما جيرتو وا صح ولا الوارون سا شكتي هدرنا ددكن ولا سلا ودال ما سنت جزاك الله خير وارون ويلك وحو شيغيو aya qeyr ba ku rajeynaa dheer waa run wiilku wuxuu sheegay waa run dad badan ba waxay ku xirayeen oo kumaan kun maanta ku xiran meel kasta oo dhul afrika ku leedahay iyo meel kasta oo jasiiradaha yararka iyo meel kasta oo maxaa yiraahdaa dhul gaale leedahay america intaas ba ku xiran wadanka muxuu yahay macallin europe intaas ku xiran italy intaas ba ku xiran wardadka waa wada xiran yihiin kuwa wax u dooda male because wax ku dooda marka hor waa inaad qaran noqotaa dowlad noqotaa marka dowlad noqoto baa wax markaas dadka ku hagaa kara dadka qabiilka ku baqbaqleyn ani waxaan dhilahaa dadku qalad way galan wayna kasoo noqdoon ani xitaa waan markii ugu horeysay waan yaabay laakiin wuu qaladkii waa kartay waxa yiraahdo waxaan qalad way waxaana ku socon qalad way dadku waxaan leeyahay qabiilka loo sacbato miya hala joojiyo dhibaatada loo sacbato miya hala joojiyo wadan walba waxa uu ku taagan yahay waa shacabkiisa iyo nabadiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa karaamadii la iska qaadi maanta karaamada la iska qaado waan ognahay 27 sano hadda la soo dhaafay karaamo Soomaaliya iyo meel iyo wax ay Soomaali wax sheegta ama Soomaali wax ku hadla karaamo ma lahayn hadii runta la isku sheego hadii la isku rutal rabay in la isku sheego wax karaamo ma lahayn Soomaaliya iyo wax Soomaali ku hadla
qabiil kasta ahaadee wax kasta ahaadee dadkii way soo bataacayeen, badaha la soo galayay, buurta duuraha la soo jeexayay, dhibaatadaasa la soo sameeyey, been baa lasoo sheegay, tilaafa laisku soo wada dhigay, maxaa la yihahdaa qaar baa tatuu isku soo xiray, isku soo maratay soo qaatay oo qaar diin kala sheegtay, dalaayo kala sheegtay, waxaa dhan baa lagu wada yimid. Yurub baa lasoo wada yaacay, America baa la yimid, Japan baa la yimid, India baa la yimid, Africa la yimid, wixii dhan waa la yimid. Magac Soomaalinimana wax kuu taagay il allaylehe maadan arag. Dad baa nasiib yeeshay, qaar baa sharci yeeshay, nasiib ku qaatay oo wada masinjiyadooda kala qaateen, ma Afrikaan aado, ma Kenyati aado, ama Amerikaan aado, ama Swedish aado, ama Japanese aado, oo sinjiyadaad. Markaasuu qofka magac yeeshay, xoogaas leedahay, xoogaa wadan baa kaa dambe kaa dambe. Laakiin 90-ga kaleeta haartay dhulka ku haartay Soomaaliya, ama wax Soomaaliya Soomaaliya ku hadlo dhan, weli qadiyadooda weli raadis baa lagu jiraa. Dowlad hadday hadda u dhalatay, dowladda waa in laga dambeeya, anigu leeyahay. Dowlad kastaba haatee. Waa in laga dambeeyaa shuruuday kala dhigteen, sharciyay kala dhigteen, nidaam bay kala dhigteen, nidaamkoodii qof kasta qalad kasta waa lasoo saarayaa. Waxaase lasoo maxkamaday leeyihiin, maxkamadana dad badan baa ku jirta, dadkaas baa maxkamada lasoo saarayaa. Marka waa inay dadka fahmaan. Laakiin waxa Facebook oo uu noqday sida faltog oo kaleto oo laysku caynayay, naagaha iyo nimanka isku caynayeen, nimanka iyo dhalinyarada iyo odayaasha iyo duqaashinka iyo qowsha isku caynayeen, maanta lacay baa ka yeeraysa meel walba. Waan isku naxay, ani waxaa yidhi meeshaan ma Facebook mise waa faltog. Faltog anigu dadka weligeed ma gelin. Runtii hal mar baan galaa isku day waagii. Waan ka naxay marka dhagay adkaysan waayaxay bismillaahi raxmaani raxiim. War meesha adaaba fowdo kasoo qaadaya, kunaadaaba waalanaya. Hadda Facebook sas buu noqday. Walaalayaalow, dadku waa inay wax isla haraan. Dhogortaa iska qaadina, dhogortaa iska qaadina. Dadku waa heshiinaya, maanta waa baqbaqlaynaysa adigu uun hays. Dhogortaa iska qaadin, bari aroos baa lagaaga casumi, ama walaalkaabaa guursanaya ciddaa sheegaysa caynaysa caawa, ama in adeerkaaba laga yaaba, ama walaal ama adigaaba laga yaabaa inaad guursatid inta lagu soo furo, ama inta iska furtid naagta inaad ciddaa wax ka raadsato oo guursatid. War dhogortaa iska qaadina, dhibaatana ha isku gacanta loo gelin. Waxaa la yihahdaa god ha qod, haddaa qodin ha ku dheeraan. Hadda Soomaalida godka iyo isku qodin. Wax aanay taad akhrinaysaan 1991 lasoo dhaafay 19 gaalada waa isu soo dileen, nagba iska soo dhigeen. Hadday waddankaanan joogo Sweden, waxaa jirta taariikh la yihaahdo dhiiggii badeed bay isugu bixiyeen. Dhiig badeed yani waxa weye, dhiig badan, dhiig intuu qulqulay qulqulay bad camal noqday, sida bad camal, sida dadka laisku qolay isku qalay laisku qalay ba bad camal buu dhiigga noqday. Marka xaafaddii waxaa loogu yeeraa dhiigga badda, meesha waxaa la yeeraa xaafadda meesha squareka loogu yeeraa dhiigga badda. Macnaheeda mar kastana taariikhdana qof kasta hadda sadaa adoo turista u imaado dalxiis ugu tagto waa lagaaga sheekeynayaa intaasoo qof baa ku dhimantay, intaasoo kuna ku dhimantay, meesha waxay saan waxaasaan saan bay ahayd. Dadku marka saas isku soo laaya, maanta waa kanaa waxay leeyihiin nidaam iyo xiriir iyo xisbi iyo magaalo. Hadda magaalo magaalo waa laga baxaya. Maanta magaalo magaalo Soomaali shala magaalo ma ahayn, shala qabiil bay ahayd. Haddaynu qabiil hebel buu ahaa. Maanta waxa weye haddaynu magaalo hebel wey sheekadu bari waxay noqonaysaa. Haddaynu xisbiga xisbiga taas baa loo socdaa. Anu taas baan ahay, aan hubaysanahay. Hadda waxaa la dhido annaga haddaynu xisbigaas xisbigaas baa la leeyahay. Taas baynu hamnigeena inuu ahaado weeye, ma aha inaan xaafad xaafad iyo qabiil qabiil. Hadda qabiil laga dega, xaafad walba qabiilo badan baa dega. Marka intii baa hishirta xaafad calan saaratay, inti kale hishirsata calanka, calankana dhib maaha. Xaafad walba, gobol walba, adduun walba, meel kastaa tagto, America haddaan tagno, gobol walba calan buu leeyahay. Dhib male calamadaan eto iyaal waxba lagu focuska ka maaragtay haku mashquulina. Calan waa okay, xaafad walba waddankana joogo 80 calan bay leedahay, meel walba warshad walba calan gooni bay leedahay, xaafad walba calan gooni bay leedahay, magaalo maxaa la dhahaa county kasta yani degmo kasta astaan gooni iyo calan gooni ay leedahay. Waa dhib male calamadaa ku mashquulina, hal calan nu waa jira Soomaaliya dhan al soo calano ayaa lagu mashquulin. Dadkaa fahmaan, caqli yeelo, caqli yeelo. Marka maanta maamul hebel yay kaaga dhegin, maamulka maamul hebel madanu nahay, xaafadda xaafadda diyan yay kaaga dhegin. Waxaan isku ceebeyna dadka oo facebook dhogorta isaga ridina oo maanta dhahay isceebeynina waatan ay saabeenina oo ha isku dad iskuma hubti walaasha Cali Sadagaa ha isku ceebeen walaasha iskuma hubtidi ha isku ceebeenina umada hadda aqli leedahay hadda aqli leedahay dharkana tuuro dharkana tuuro waa wareeba ayayde ku dartaasina san ku garoonina walaatay fanti. Laakiin hadda maskax leedahay ufiyowda oo wax yar kugu fakara aad leedahay ha isku ceebeen umadaan ha cayn kanaha cayn dariskana cayn wax walba xaafad walba umad kastaa degta.
إلهي كبقى اسكوس هل لقد بين قادلنا سومالي بين نايد مسلم بين شيغنا إلهي الله غبقو دتك هاي يعني دباتد يا وحي هورينيان هل لغا تشوتشيو ادين كلا تشوتشي ور وحا ودان عقلي لا امو وحسب سمايسو ما الدولد وحي ترحس بها لكن اور ساشر حسب كانسو هدا لا تن شرتي دا زود شرتي دا بقول شرتو حسب كانسو شروط يا كانسو سيستم كانسو نولول كانسو وحا ترى كان كان بارنا هدا افرت سن مركو كبو حقوقك هدا سارن وكدغيا حفظ البها هاته وكدغيا اورد مركز سو سو قاد علنكي اي شروط اي سيستمك اي واحد ربتي او مده كدا دحين دليرادا كولا دلتا اما حفد كولا دغد ام حفد مثل سي كولا تت واحد لا ربي لهي تي او سو شرح ده هكو دورتاني سو صح ما وها ما ورشي كدا وين اسك دي سدد يو دبات اسك داي ما تد نو وا بن حي فيسبوك وا بس كنا حي بسم الله قبيلك انتو وروحه مسوحه سوست 1991 اي وزن ريمبر واحد انا وحا استا ابيبا مربو تي في سي ان ان بو نو دار جير وا فير سنتري وحا كسعد ويا بي جير وا ارك جير ديق قلقليو دغالك سي سعودو وحان قو قاعده مغالدا ابارته و اكاتي يعني فيديو جيسي درز نو وا ان دهغو اركي كرو يهود اسك دايو د سيده تاي ما اهين سومالي حتى ساس ويقدر نيد ويقدر نيد سيدا هدا وقت ور هدا سيريا ستاي قبرقا اوتي دو واحد دومي او مالي سيوم القيامه انو كسو دغبي سومالي اهيد ولا نشنا شيء ولا ديسي ويت دي تحفظ بني والبي لعق يربو دبدا كلا يماد وا نشنا شتي وخي كنا مد قبا عرورتي ما دردسي ودك مش لوغا تغي بو سو دغي سو دغ وير مريدا إلهي كبغ روحي هنو علينا سغاشن كلا صور دافي هذا ضد عقل الله دهين عقل اللي هدي الله يه ضد كوائن فهمان وائن فهمان قبيل قرن من نقون كرو ما فهمتين قالين قبيل قرن من نقضو وحماتنا اللي سكدايو أنا قدين هبل ناي هبل ناي أذيك كلا يا أذيك لأن كروس البكسون ولا ذي راح بكسو دقي دارب دم بسود دقي لوي فيتان يا فساج يا واحد آدم قرن كرين هاد آدم قرن كرين قرن كرين بقبي ترى أذيك عس قرين يصدق لك واحد يا قدوك لي أنا مدين ما ملهبل ما قرت سو اسكدايا واحد آخرين يسان أنا وأذياش وحدي لها هدي سوماليا wax idageysanaya dadan heli laha maanta anigu ayaan anigu halkan joogo nin idageysta ama dawlad idageysta day heli laan wax heli la nin walba oo 40 jiro hal la soo xiro konta jir ka dhaaf konta okay konta jir hal la soo wada xiro hal la dilo qoraxda la soo wada keeno halkaas sida magafo kala saas la soo wada dhigo halka la wada qoraxda loo dhigo qoraxda ha dhigaan ilaa ma bal dilin laa ani ma bal dilin waa sircin laa halkaas aan dhigi laa odayaasha dhan qoraxda sinta dhigo ba biya kulul oo qoraxda si uu kululeynayso soo siiyo aan dhila cab maali walba qoraxda aan dhigi laa habeenkiin qabowga markuu soo dhaco seexda go' la'aan iyo dhaxan la'aan dhacantaas anda intaasi tana maali walba waxay matalaysaa hal wiil kasto badda ku dhintay maali walba waxay matalaysaa hal gabar oo la soo xoogay jidka dheerka lagu soo xoogay magafa iyo 80 kala soo xoogay maali walba waxay matalaysaa nin kasto gabar kasto booyasa lagu qasbay inay Saudi ka degto meel maali walba waxay matalaysaa nin walba oo xabsi ku xiran oo magac Soomaalinimo ama Muslimnimo oo Soomaali sheegta ku xiran yahay bay matalaysaa anigu saas baan dhihilaa odayaasha dhan odayaasha dhan oo dhaha anigu adayn qabiil hebel oo dhulka ii xarxariiqa bakawarada dheer leh macawista foolxumada qaba anigu waanta soo wada xareeya baa qoraxda dhigi lahaa wallaahi baan ku dhartay qoraxda dowladda day dhegaysan lahayd halkaba soo wada isla halkaas qorigooda sida galjira qoriga u fariista dhila ku fariista qoriga xitaa kuraasa sheegtee waxaa sheeg maxaa la yiraahdaa dariina sheegtee salli baa sheegtee waxaana uma ogolaanayn halkaasba ku siib ilaa 24 saac oday kasta silcaasa ku dila halkaasaan dhigi lahaa cuntada sida eygan ugu soo tuuri lahaa wallaahi markay dhahaan maalin walbana ii matasho wiil kastoo meel ku xiran gabar walba meel ku xiran wiil walba magafa soo dilay la soo jir dilay nin walba la soo dilay ba ila ahaan lahaa maalin walba ka matajin lahaa dib walba oo Soomaali ka dhalinyaro ku soo dhacdaan ka matajin lahaa odayga ii dhulka ii xariiqayay ilee anaga deynnahay maalimil hebel anaga deynnahay qabiil hebel wallaahi waa ka matajin lahaa dowlad idhegaysata ma haysto maskiin yar baan iska ayalkan iskaga joogo laakiin maalintii dowlad ii hadaan dowlad idhegaysata helilaa kulli xaafad walba ninka ugu kibirka badan oo dhulka ii xariiqo dhowa anaga deynnahay maalimil hebel baan ta suu keeno qoraxda baan dhigi lahaa
wakasa qoraxda inta dhigo oo halkaasan ku dhooho maalin walba marka biyaha kulaylka qoraxda ku karkaray qoraxda kululeysa xitaa iska daay finjeeri waxay biyo kulaylka inta dhigo adilla maalin walba waxay matashaa wiil yar ama gabar yar oo la soo xoogay oo magafa soo dilay oo xabsi mugdiye boqolaal sano ku jiray oo ilkaha laga tuuray oo mafia noqday oo xabad dad ku dilay mid kasta wuxuu matalaa maalin walba qoraxdaasita everyday waa u tirin lahaa aniga dhulka si xariiqan baa taa ugu xariiqo maalin ilaa maanta waa gudateen dadkii maanta maalintii waxa weeye wiilkaa dhalinyarkaa ku dhintay badda waa kaasa walaalayaalow aniga saasaan dhihi lahaa haddii dowlad jirto runtii dowlad saasaan ku dhihi lahaa inay saas odayaasha dhan mid walba konta jirka gardheeryaasha wada garka aan lahayn oo maalin walba qoriga ii xarxariiqa marka dhibkaasita walaalayaalow halaga foojignaado meesha qabiil yaa loo bedelin waxba qabiilna kama garanaysaan kulligii 90-gii baa dhalateen baan umalaynaya kulligii 90-gii baa dhalateen qax iyo dhibaato iyo dhibaatad kusoo korteen wax dowladda miinaa noqon dhibaato miinaa noqon marka inaa awowgaa iyo awowga yu ku fasahaadin awowgaa iyo adeerka yu ku fasahaadin meesha waxba waxba ma yaalaan waxba yu ku fasahaadin adeerka iyo awowgaa adeerkaa beri buu dhiman awowgaana beri buu dhiman fahmti adaa soo haraya adigii 90-ga dhashay marka waa inaad ku fakartaa seeba gada baabuur u raaca seeba koonfur gaari uu sii raaca oo nabad u ciidoon cinda ka baqayn marka saas weeye soo hadla yaa soo qabtaa afbaada inay soo qabo wallahi marka waa kaasa aniga taas baa hadda lahaa marka dadku waa inay fakaraan fakarkaas waa inaa ku noolaataa nin walbow naag walbow qof walba caqli isku yeelana adigaba soo saxo soo noqo madaxweyne mar walba maaha inaa maalba adigaba madaxweyne soo noqo aniga waxaan rabaa gabdhaha inay madax soo noqdaan na isi soo sharax annagan waa kaa dambeynaynaa waan ku sharxaynaa soo sharx laakiin mashruuc noolo imow noolo imow nabad saad u dejin lahayd saa ninka dariskaa nabad loo heli lahaa noogu soo sharax soo sharax baan dhihi lahaa aniga gabdhaha saasaan dhihi lahaa wiilka dhalinyaradana sidoo kale adiguna isi soo sharax ma ahayna maalba oday dhalinya oday qabqabla inaad qoriga u qaado umaalunba sida eyga orad ku dhaho hoy saa dilaadeygaas hay hebel hebelka qabil hebelkaa soo garaac ku dhaho adigun baa dhimanaya war fakra waa dhimatay maxaa kaa dambeeyey maxaas kaada adoona guursan adoon dhibaatan arag adoo maxaa la dhaha raaxo arag adoo nabad hilib naxariis ku cunin adoo qabqabqab kulen adoo leefihii farahaaga isku dhegay lafahaagii farahaaga isku dhegay caata baktida noqotay yaa waryaa heedhe adaa kula hadlaya wiilka dhalinyarada la hadlaya wiilka dhalinyarada oo caloosha isku dhagtay oo dhibaatada isku oo caatada ka batay oo maalinba nin maamul goboleeda qoryaha u haya oo ilaalo ku jira maxaa lagu ilaalina maxaa u ilaalinaya adi maa lagu ilaaliyo maxaa u ilaalinaya aniga waxbana ha ilaalin askarna ha u noqon dhibaatana ha u noqon adiga waxbaro waxbarasho noqo professor noqo wasiir noqo wax noqo 20 jir adaad tahay xitaa wasiir noqo soo sharax dadka u sheeg waxaa u qaban kartid ma fahmtay dadka u sheeg waxaa u qaban kartid walaal dadka waxaa u sheegid akhriso qalinka buuqa sida buugga loo qoro baro sida wax loo kala saxiixo contracteeda sida loo kala saxiixo baro sida ummad loo soo dhexgalo iyo conference loo kala sameeyo baro sida wax loo contracteeda loo saxiixo iyo heshiisyada waaweyn loo galo baro dee ha ku mashquulina nin maanto ha ilaalinin ha u noqonin daba ka fuul baabuurka baabuurka waa ogtahay si u galo adigana qoraxda warwaanaha soomaaliya hadda ka imaaday anaa arkay soomaaliya hadda anaa ka imaaday xamartan anaa arkay waan isku nacay marka arkay dhalinyarada oo maanto dhan qoraxda taagan oo la leeyahay maxaa ladhaha dubay askartoodi weeye war dubay leyne maxaad askarta dubay u tahay nimanka cambaha waaweynka caloosha waaweyna oo uurkaad u malaysiina leeyihi maxaa u ilaalinaysaa maxaa u ilaalinaysaa yaa laga ilaalinaa wiil adoo kale lagaa ilaalinayaa ma la hadasha wiilka dhahda waryaaw aniga adiga baan heshiinno ma dhahdo doqon ha iska dhigin doqon ha iska dhigina soomaaliya waxaan leeyahay doqomaya iska dhigina fahmteen doqomadnimada la iska daayo fahmteen doqonnimada la iska daayo dalka soo aniga ma lihid ma fahmteen
gumaysi weeye intuu dubay ka soo guuray inuu adigu ku maamulo beertaada gato awowgaa dhaxashiisa cuno dowladdaada waxaad ku samaysan lahayd caruurtaada waxay caanaha looga soo dejin lahaa kaa qaato xaq maaha walaalo ma fahamtay sidaa inaa ku fakartid weeye walaal adiga adiga isi soo dhis adiga isi soo dhis waxaan ku jirnaa 2008 baa laba isbuuc inooga hadhay toban beri baa inooga hadhay toban beri baa inooga hadhay 2018 waa inaan nidaam cusub la imaana wiilasha dhallinyarada aniga la hadlayaa wiilasha dhallinyarada nidaam cusub la imo walaalo nidaam cusub iyo fakar cusub iyo caqli cusub iyo soo jiido cusub iyo raxmad iyo wadajir iyo waxgarad ula imaa walaalo waxgarad iyo wadajir ula imow 2018 already waaba lagu jiraa hal isbuuc ka bacdi waaba la galay laakiin fakarkaagu waxa weeye seebaa madax ku noqda waa inaa ku fakartaa wiilka dhalinyarka oo daba ka fuulka oo hebelhebel wardiyaha u ah reer hebelhebel wardiyaha u ah loo hadlayaa dhalinyarada anigu sheekada dhalinyarada ku socotaa sheekadan dhalinyarada ku socotaa nimanka ilaalinaya hebel hebel iyo nanagu hadday naheere hebel hebel oo qoriga caawi bari qoriga dhabarka ugu jira oo dhabarkoodii yacni disgustin haddaa aragto fool xumadooda caatadooda maalin walba waxa laga yaabaa inuu noqday iyo qurac iyo casheed markaasa hal mas waslad xunoo yaraa lasoo siinaya waa ninaan quracanuu qadayn laba beri midaamuu qadayn baa laga yaabaa maanta dha waardii uu ahaa ma fahamtay wasiir hebel iyo wasiir kale iyo badaaye buu ilaalinayaa ma fahamtay waxaan loo baaneen $5 buu kuusoo tuurayaa markaasaa ka gadan karin wax adigana jaad baa cunaysaa wallahi waxaan soo arkay wiilal $4 inta walaal $4 si maatada ma qadaynin maatada oo adigaa ku yaa wasiir udbaal maxaa la yaad askari u tahay askari weeye ma garad askari weeye ninkii uu ilaalada u ahaa askariga baalka baabuurka daabka fuulka soomaaliya waxaa lagu socdaa baabuur oo maxaa la yihahdaa baabuurka maxaa la yihahdaa xaajiyad ma soomaaliya dhihi jira xaajiyad gadaal laga dhisay bay intay fulfuulaan ayagoo 18-20 meela gaarigaba 20 qofaa saaran oo dhallinyaradaasa oo qoriga qoraxda arkaysa qoraxda kuleylkeeda banaanka marka u socda baa dhidid shawkaasuu leeya xamar markaa tagi ma garatay qoraxda si taagiya war markaasaad ilaalinaysaa waxaa laga yaabaa laba beri cunto maada cuni saddex beri cunto maada cuni markaasa waxaa isku niyadada $2 buu intuu kuusoo dur $2 cunto intaad ma ku gadanaysa markaas wuxuu kusoo gadanayaa jaad cun oo bansiin lagu qalajiyey bansiin lagu qalajiyey caawi beri baa dhucil baa meesha la fadhidan naagaha dhucilaha jaadka gada horta anigu jaadku waaba nacayba intaaba soo arkaba dhucilo cun baa jaadka gadaya vanted jaadkiba intay qoraxda lasoo istaagto bansiin bay ku qalajinaysaa iyo biyo ku rusheynaysaa caawi iyo beri ayadan waxma baranayso na wax ma baratid bax baro iskuul gal adaad isu lacagta yartaa jaadka ku samaysan lahayd dee waxaa ku ficinaa shaah ku gado halka lasoo faraysato shaah ku gadid jaad bay ku gadaysaa caawi dhi waa rusheynaysaa bansiin bay ku rusheynaysaa wiilkan ba imaanaya laba goor markuu cuno jaadkii wuxuu noqonayaa mafiya ka daran xooggiisii xaniiniyiis waad yaabaysaa wuxuu bedeli karaa bismi illahi araxmaan raxiim magaalo dhan buu qarimi kara pickupka ha pickupkrunte gaariga pickupkaase fuulan 8 wiil iyo 9-10 wiil baa gaariga xunka wis cirirsadeen markaasa qoryaha dhabarka saas ba gaariga waxaa lagu dhejiyey alwaax alwaax baa saa loogu dhejiyey ma fahamtay ninka ilaalinayaana wuxuu ku jiraa gaariga bullet proof buu ku jiraa baariga baarigaas bullet proof buu ku jira wallaahi xamar waxaan ku soo arkay ilaahay baana leh meel kastana waa sidaas markaas bullet proof buu ku jiraa xitaa haddii xifad lagu soo gobo xitaa ma ku dhacayso baabuurka dhan waa in la gubaa marka saas wey markaas intuu ku jiro baabuurka keligiis yaa keligiis iyo kan gaariga wada iyo mid kale hore shir ka fadhiya markata gaariga xagge u xiimayaa markaas wuxuu ku dhex cunayaa meesha dhexdeeda timir oo wuxuu ku dhex cunayaa biyan juus ah finjeer gaari meesha ugu dhex jira finjeer wallaahi xamar waryaaya war caqliga lagaa qaadiya wiilasha dhallinyaraada la hadlayaa war dhallinyaraa taa 20 jir baa tahay goorma caqli yeelanaysaa marka dabatay fahmi weydo hada 20 waxa ku fahmida goorma caqli yeelanaysa masdeed markaa gaarto dhulka xariiqaysa adigana markaas waa ku khafiifaysaa waryaaya war sida isku dhaafan leeyahay wallaahi billaahi ninka gaariga adigii ilaalinayay baabuurku gadaashiisa pickupka baa isku cariirisan xaajiyada dabada saas inta xaal loo dhufay dhulka waxaas alwaaxa saas u safteen war waa alwaax saa gaarigiiba alwaax lagu kordhisay markaasaa
baabuurka looguma talagelin sidaas iyo qarnigaas sida war soomaaliya waxaaba gaariga ayagaa dhisanaya ayagaa dhisanaya markaas wuxuu dhisaya alwaax baa saas loogu wareejinayaa 80 wiil baa gaarigaas fariisanaysa gaariga waa hal gaariya hal pickup oo bullet proof ah soomaali bullet proof baa wada wareegaysa xamar oo dhan wada bullet proof ma fahmt bullet proof baa gaari walba saas dawdawdha u leh askara 80 kala nooc askar baa jirta magaalada nin walba oo $5 lacag bilash intuu u kala qaybiyo ama xildhibaan ahaado ama xaasid kala ahaado ama tuu kala ahaado ama wasiir lasoo game ha ahaado intay soo wada fariistaan ba wiilashii yaryarka ahaa 10 jirka ahaa 20 jirka ahaa baa intaa waxa la leeyahay waardiya ii noqo markaasuu asagana xaggan bu ani wasilad hiliba nag kasoo siinaya bariiskii xitaa qashinka mukulaashiisa cunaysa mukulaashiisa ma uu ogola inuu asaga cunto siiyo wallaahi dhibkaasaa ka jirta aniga dhalinyarada la hadlaya war dhalinyarada wiilka dhalinyarada war doqon baa tahay hurdada kakac war doqon baa tahay waxaa lagu qaatay adoo caleenta geedka inta cuna oo barxadaas iska seexdo oo nabad isaga seexdo oo kii kula soo dagaala martaade walaal waa idin laan wiil yaro dhalinyaro baa iska ahay laakiin inta askar ku soo xiratay oo la leeyahay dubay baa la maamul siisa war dubayna xukuma siisa oo kusoo aragnay ummadiba jiiraysaa askarta dubay leh askarta imaaraadka la leeyahay askarta imaaraadka lagu yara war wax dadka buu jiray waw ma waxay ku leeyahay nimanka mariya waaweynka caloosha fatada waaweynka la uur kale wax ay ku tarayaan male wiilka dhalinyarta ayo doqona iska dhigin wardiya ilaa yaa ilaalinaya maxaa ilaalsanaysa maxaa laga ilaa wiil adoo kala laga ilaalinaya maxaa ilaalinaysa maxaa ilaalinaysa waxbaha ilaalinin ilaalala la ku jirtaan iyo waardiyaha ku jirtaan iyo 24 waa in soo arkay xamar baan ku soo waxbana ha waardiyeynina waxbana ha u sameynina war ka soo wadayaaca hal mar adinkii qoriyiina qoryahaaga xitaa dowladda ku tuur ama meel ku soo duug ama badda ku rid ka soo wada baxa bikaas cunto kuma siiyo waan soo aragna walaalo waad ogtay waan ogeed markaa meesha tagta waxay dhahaysay ayaan $5 isii $2 isii waan ku soo aragna adoo kale wiilal adoo kale waan soo arkay ma fahmtay $2 isii $3 ma caqday wayna kaa muuqataa waxa laga yaabaa 80 sano inaad qubaysan ururkagaasoo karayo markaasa jaadka saa u cunaysa sidii dameer camal ma cawska camal because waxaas ku gaajadaadii 3 sano midaa gaajo cunsay ku haysay baa ku daminaysaa yaa baa ku daminaysaa maxaa la yiraahdaa gaajadaada gaajada waxay ku daminaysaa ku haysa baa jaadka xunka iyo bansiinka lagu soo qallajiyey baa rata inaad ku damiso wariya waraada kulaadlaya nin iyo caqli yeelo ma dhulka lagu xarxadi maamul hebel maamul hebel ka wareeg doqon bay tahay doqon baa tahay maamul hebelka adigu ma madax u noqotid ma fahmtay adigu ninka la waardiyeyna ma noqotid adiga ninka la waardiyeynayo laga celinayo dakal ma noqota adiga war caqli baa loo baahanyahay you know caqli you need brain inaad soo gadatid meel ka soo gadatid maskaxa waa la soo gad soo gabo anigu wiilasha dhalinyarada waan ku qara baxayaa iyaga sababtaa doqomo wey wiilasha dhalinyarada dhalinyarada qabiil kasta kasoo jooga war doqon baa tahay doqon doqon baa tahay doqon baa tahay waardiyad maanta dhan halkaa la soo taagantay inaan waardiya aan kuu noqdo markaas kugu canaadaya waardiyaan kuu noqonaya markaas le maya maya laba beri fri haddaa ku shaqaysid waa markaas waardiya kaa dhiganaya ma kaa dhiganaya waardi markaas 80 maalmooda free ugu shaqaynaysa u gaajo iyo wax kaa warqaba ma nooshahay ma dhimatay maxaa lagu dilay laguma dhahay yaa ku dilay hooyada kaa ma warqabta aabahaa kaa ma warqabta walaashaa kaa ma warqabta eedada kaa ma warqabta ma lagu duugay sidii mukulaal camal baa lagu duugayaa xitaa laguma duugayaa lagu tuurayaa qashinka lagu tuurayaa ilaa waxa matii dulli baa tahay dulli baa tahay dulli qofkii iska dhigaa dulli noqdaa dulli looma dhasho dulli waa la iska dhigaa ma fahamteen Hunger Games walle waa runta sayidahde Hunger Games waa dadkan waa wax aan la yaabay wiilasha fowdo ayagoo aan meesha wada joogaan magaalo kasta tagay wallahi waan soo wareegay xamar baan ka bilaabay waxaan ku tagay dhinaca barina waan aaday xagga kalentan waan aaday meel kasta oo u maray Soomaaliya meel walbana isku mid bay leedahay mid kasta wuxuu ku leeyahay wallahi billahi tallaahi qurbajoo gabar ay soo raadi qurbajoo gabar qurbajoo gabar maxaa lagu soo raadi cadaab dulisane maxaa qurbajoo lagaaga soo raadinayaa ala badulaysana qof baaba ilaalinaysa ay darbijoog u tahay nin baa qoraxda kugu riigaystay aad ku ilaalinaysa asigana wasilada hiliba iyo dameer wuxuu cuni kar buda soo siinaya adigana halkaas kugu hilmaamay doqonaa tahay wariyaa wiilka dhalinyarada wallaahi doqon baa tahay doqon hurdada ka kac
maal walba inay cumud ku soo riigaysato sidii maxaa la yiraahda shinnidoo kale lagu soo aroorsado ma aha walaal, tokon baa takaga hordada kaka maalin walba wiil walaalkaa sidaadoo kale ahdaha u dilin dad awyaa laga iska ilaalin maxaa waaye waxaas iskuul gal baro sharciyada asba madaxu noqda adisaa madaxu noqo ku fakar adisaa madax ku noqon laheed mabad adi ku noqosaa madax u noqon laheed doqonaa tahee maxaa waaye maalin walba oday waaweyn oo sideeta jira mar walba aa u calaamisaarayna maxaa u calaamisaare maxaa u ilaaline adi ma issoo sharci adaaba dhulka lagaaga tegay adaa dhulka lagugu hilmaamay adaa lagugu yimaad haddana adaa lagugu yimaad markaas wuxuu ku leeyahay aniga idin or ordahayo asagoo alif baa ta qori karin oo qurbo kusoo waashay su ceed u qaadanayay oo u qaadanayo nag laga dhigay oo gaal dhahaya go there you cannot stay there no this way that way come to there la dhahay oo sidu musqulo usoo xaaqayay oo qashin usoo gurayay oo nagta la yiri 5 o'clock in the morning aroor walba waa inaan 5 o'clock in the morning meeshaa imada xaaqdaa musqulaha xaaqdaa musqulahaas waa inaa xaaqdaa lagu soo dhahay oday lasoo dhahay oo waxaas lagu soo sameeyey oo lasoo bahdilay oo asagoo waagii dowladdii ku caqliyeeshay oo land cruiser wadi jiray oo xagga wadi jiray oo beerahaas xaggay xagga ka bixi jiray oo shaqo dowlad oo qurux badan soo hayay boo xaggii xagga land cruiser ku mari jiray bar ilaa koonfur ilaa geeska gees baabuur land cruiser ku wareegi jiray baa maanta calugu qasbaya qashinka xaaq naag xun oo dhucilad oo cadaan oo doofaarka cuntaba waxay ku dhaysaa xaggeed 5 o'clock in the morning you need to come 5 o'clock in the morning office baa lagu leeyahay ku dhahaysa oo xaaqidaas ku jira may fahmt 5 o'clock in the morning baa lagu leeyahay xaaqidaas xaaq doqon baata wiilka dhalinyarada adigana markaasu intu kuu yimaado oo saa kaa dhigo nin wax bartay oo wax yaqaana oo shaqo kale xiran kasoo shaqeeyey buu intuu kuu yimaado oo wuxuu ku leeyahay aniga halay doorto aniga halay doorto anaa idin boodboodahaye adnigana lan kurusel gaarigaagii aa wadatay oo yarkaa maskiinkaa aad faamilkaa lacag kugu soo diraa ku shaqaysatay baa kuwad wadaysaa xagge xagga xagga ku kalageganaysaa wallahi maanta ciilkiina ayahayo wiilasha dhalinyarada waa caqligiina furfura idin leeyahay caqliga fura qabiil kasta kasoo jeed ani kulli ummadda soomaaliyeed baan laadayaa shanta soomaaliyeed meel kasta joogtaanba shanta soomaaliyeed meel kasta joogtaanta meel walba aad joogtaanba qarirad kasta aad ka degantiinba wiilashaasaan la hadlayaa wiilka dhalinyarada iyo gabadha dhalinyarada baan la hadlayaa adigana waa u buraanburaysaa walalala maxaa ugu buraanburaysaa doqon yahay adigana maxaa taqaanaa ma ku rabiyo sida ku guursanaya ku guursa ku laba beri haddana uur bu ku yeelaya kuma yaqaano sida mukulaaluhu caruur bu u dhadhalayaa meel walba meelba caruur budhiga xagga caruur budhiga xagga caruur budhiga xagga caruur budhiga waa xildhibaan xagga caruur budhiga xagga caruur budhiga waa wasiir xagga caruur budhiga xagga caruur baaaya kugu dhici weyde madaxa maxay yihiin ma eeyaa bismillahi raxmaan raxiim waryaaya doqomadaa iska dhigina doqomaa iska dhigina naagta gaba dhalinyaraan doqonaa iska dhigin adoo yarbu intuu kugu baqbaqaysto oo child abuser baa laga yaqaana wadamadan gaalada aan ka nimani ninka gabadha guursanaya labaiyo toban jirka gabadha guursanaya waa child abuser waa felony waxaasoo kale jeel buu ku galaa markaas intuu kuu yimaado oo laba caruur kaa dhalo markaasa u alaale la siisaa naadiid hadiid wasiir na haado waxoogaay haado xildhibaan haado xabadweyne kale haado warbalaayo kastaada naadiid yaa ku qasbaya ka carar hooyada hadday kugu qasabto mid saasoo kalaa ka carar yuslisaa iska dhiganayaa doqonta gabadha yarta aan la hadlayaa meesha doqon sida camal iso faraysanayso oo lagu alalaasayo lagu leeyaa ninkaanito 8 caruur bu meel walba kusoo dhigay meel walba 8 caruur xagga caruur xagga caruur xagga caruur sida mukulaalihii hadday rabtana wuu qaniinaya mukulaash weeb cunta hadday rabto midka kartona ka cararta asaguna waa sidaasoo kale adigana wiilasha doqonka wiilasha dhalinyarada laadlaya adigana doqomo kalaa tihiin maatar waa ilaalinaysaa qoraxda midka loo bardhigayo qoraxda adiga weeye doqon wallahi billahi doqon wallahi ciil baa iga qabta wiilash iyo gabdhaha baan la hadlaya sidaas ha u fakarina wallahi waa idin jeclay dhalinyaradiina soomaalida waxaan hadalkaana u leeyahay waa qiiro iga soo fakanaysa aniga mar walba oo aan idinku ixtiraamayo oo adiga waxaan rabaa wasiir inaad noqotid na toban iyo sideed hadaa gaadhay oo caqli leedahay oo dhalinyarada xaafada aad joogto xafadaad joogto maamul yar xitaa isku keento odayaasha u shiriso oo gabdhaha u shiriso oo nimanka u shiriso oo wiilasha u shiriso naa madax noqo adigaba naa wasiir isku soo sharax wiilka dhalinyarka toban iyo lix haddaa kor u dhaaftay wiilasha dhalinyarada dhan soo aruuri maskaxdaada u sheeg fakarkaaga u sheeg wixii xumaantana uga sheekee
oo waa madaxumaantaan iska dayno, adiguna madaxuan madax noqo. You guys, wiilasha war ha noqonin mid xun oo dabka fuulo, gaariga dabaalka ka fuulayo, caawi beri qoraxda fadhi. War Soomaaliya qoraxdeeda kansar baa laga qaadaa haddaana geed looga hoos tegin. Qoraxdeeda sakad markaasuu ku dhigayaa asaga ilaa ma yaqaano, ma yaqaane, ma yaqaano sababta aqurbuu intaas ku noola uu bahalkii musqulo isu xaaqi jiray oo laamiyada u xaaqi jiray buu adigu iska kaa dhigaya calooshi suu McDonald u cunaya calooshi intaasi kale marka Soomaaliyeed nimba intuu ka calool weyn yahay inuu ka lacag badan yahay waa kama lacag badan waa ka xun waa ka maxaa la yiraahdaa aqoon xun yahay wallaahi billaahi waa ka aqoon xun yahay nimba ninkuu ka calool weyn yahay buu ka aqoon xun yahay sababta cuntadu soo cunay caloosha soo weynaysiisay oo caloosha intaa sida uurka usoo yeeshay waa McDonald iyo qashin suu cunayay sababta 5 o'clock baa laga rabaa xafiis inuu xaaqo musquulahooda soo xaaqo buu adi markuu kugu soo noqdo waddanka ugu yimaado buu wuxuu ku leeyahay anaa madaxweyne kuu noqonahay anaa macalin kuu noqonahay anigaysaa dabagar gaarigaaga kaala igu wad uu halka kugu imaamaya qoraxda kugu hilmaamaya doqon iska dhigina doqomaha iska dhigina wiilasha dhalinyarada war doqomaha iska dhigina 2018 baa lagu jira war soo kaca adinka madax noqda war adinka madax noqda waxaad u caleema saaraysaan iyo oday durbaanka u turmaysaan iyo hebel kasoo jeeda iyo hebel kasoo jeeda oday waashay inaad u durbaanto mina oday waashay oo cirka allaha kasoo rida ah oo adduun akhira soo lag asaga ma dhinto ayaga ma dhimanayaan odayaasha ma dhintaan ma dhimanayaan may dhintaan ayaga markuu asaga dhinto wariyo you guys waa inaad dhahda adiga iga hormar guriga mugdiga markuu qofku gelna waa inaad dhahda adiga iga hormar kasan kaadu geli soo maaha adigu iska ka hormarina ayaa markaas adiga xabadda kugu dhacaysa dhaac dhush dhaac doqon kale war wiilasha dhalinyara doqomaha iska dhigina doqomaha iska dhiga maxaa u dhimane waa yaa ugu dhimane waa u dhimane asaga 90 buur maraya 80 buur maraya wuu soo raaxaystay intuu raaxaysan kale dowladdii hore buu jaamacado kusoo dhigtay dowladdii hore buu xildhibaano usoo ahaa dowladdii hore buu laankuurisadeed wadi jiray dowladdii hore buu cuntadeed soo dam kasoo siiyey dowladdii hore buu wix alla wuxuu cuni kara soo cunay adigana hadeertaaneeta markaas waxaa sameyn waxaa leedahay maxaa waay waa ilaalinaya sas 20 jir baad tahay qoraxdii baa nakaa dhigtay daba ka fuul saagariga ugu ahayd oo askari u ahayd oo qoraxda u taagan tahay nin hebel hebel isaa ilaalinaysid baa ummadda kugu hilmaameen warayaa ummadda soo dhexgal wiilka dhalinyarada ummadda soo dhexgal dadka noqo caqliga baro baro maanta youtube-yada waxaa laga bartaa how to be a president baa 1 hour ku baran kartaa sideed madaxweyne loo noqdaa bal geli oo ingiliish ku qor baro luqadda ingiliishka oo af soomaaligana baro oo ingiriiska baro oo carabiga baro oo jabaniiska baro oo afafka baro war waxaa isku mashquuli waxaa isku mashquuli marka waxaas barto sida madaxweyne noqdo how to be a president how to create the city maxalda city civil society how to create a civil society how to do maxalda how to be a president waxaa noqo waxaa ka baro 2 saac ku baro ma garad wakaas wiilasha dhalinyarada doqonaa iska dhigan maanta hebel hebel waa qaylinaya dhan waa dhalinyaro wayna anagu adaynu na reer hebel hebel yaali mayno daali mayno waa ka yaali mayno waa ka waa gaw waa ka war adaa dhimanaysid adaa dhimanaysid adaa dhima walaalkaa dhintay adna adeerkaa dhintay in eedadaa dhimatay doqon kaleeto adiga kala kula caqli baa dhintay doqon war soo basay qalinka soo qaado come clean qali soo qaado book soo qaado right baro sida wax loo qoro alif ba ta ja sida loo qoro baro ingiliishka a b c d baro baro waxaan ku dhilaa waxaa baro qori hala soo carerin doqonaa iska dhigin gabar sidoo kale doqomaa iska dhigin yaa lagu dhaqaldi nin calool weyno 80 cornalbu ku leh caruur xagga ku leh yuu ku qaldin adoo 15 jira bukuleh ku guursanaya hooyadaa intuu ka soo bado hooyadaa dhulka si xariiqaysa aabaa dhulka suu xariiqayn baa lagu gadayaa sidii baa lagu beecinayaa sida arigoo kale maxaa lagu beecinayaa way way amaari baa tahay maxaa lagu beecinayaa markaasu sida ilaan iyo qurbasa kuma samayn karo caruur adiga ay caruur uu dhalay waxay sii dhaleen baaba kaa weyn inan yahay gabar yahay caruuru dhalay waxay sii dhaleen baa kaa weyn markaasu adigu inuu ku guursada kugu imaanaya 80 kaa dhalaya 8 baa u kala daqiiqinaysa sidii doorada camal dhag dhag dhag
markaas u sacabatumaysa bag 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 arooskaygii hooyada iyo aabaha iyo waxay dhaleen ba arooska hala imaan la waa lagu sacabatumaya nadaqon wallahi billahi wallahi dadka caqli baa u baahan yahay caqlimada waxaa loo bado caqlimo waa loo dhashaa baa la yiri laakiin doqonimo looma dhasho qofka doqonkaa looma dhasho asaa iska yeela asaga iska yeelo asagaa sidaas ku gala ninka doqonka asagaas ku gala sidaas caqliga doqon waxaa la yiraahdaa doqon an waxba aqaana midda waxba ogeyn oo habbaadba ninku habsanaysa habba ninku dacayo caqliga oo iska baaray oo muxuu yahay oo muxuu soo qabtay war five meel buu ilaa yurub taan qof walba waal iyo amerikadana la joogo qof walba waa la rejis garaya registration buu ku jiraa nin nin qaldi karan male abkiis isirkiis wadanka uu soo gala farihi laga qaada wadanka yaalla dee weydii oo waco waxaad tirada war ninka caloosha weyn baa rabay inuu iguursade muxuu yahay iisoo sheega muxuu soo qaban jiray waa lagu sheegayaan musquluu soo dhaqi jiray kaadi buu soo xaaqi jiray meeshaas buu soo qaban jiray waa lagu sheegayaa maxaad u guursanaysaa marka ha guursanin doqon baa tahay waa xildhibaan waa xida na adiga xildhibaan noqo adi xildhibaan noqo adi wasiir noqo adi maamul shan dhalinyaro maanta laba soo jiido saddex kale soo jiido afar kale soo jiido sideetan kale soo jiido sagaashan kale soo jiido doqon ha iska dhigin dee wax walba adkaar iyo hadal baa laisku raaca ummada adkaar adkaarnimada baro haddaadan aqoon waa la bartaa youtube maanta waa laga baran karaa sida adkaarta loo hadlo loo sameeyo loo fekero waa la bartaa walaalo qalin iyo bugna waa lasoo qaataa waala wax walba waa la qortaa systemkaasaa lagu kala bartaa wax walba ma garat waxaasa lagu kala bartaa ee maanta ha inaad nin adigana wiilasha wiilashana wiilasha inaad maanta waardiye ahaatid oday xun oo dhulka kuu xariiqaya anagu maamul hebel haddaynu nahay anagu maamul hebel haddaynu nahay ku dhahaya ma aha wallahi maanta rta warta badan baa idinku jira hadda facebook walaalayaal biyana horan usoo qaadan bal aggeygina wallahi waa xiiqay marka doqonimadaas aniga marka taas baa hadda soo gelisay ma garat taas baa hadda soo gelisay anigu waxaa rabaa inaad dadka dhalinyarada meel kasta kasoo jeed ama koonfur kasoo jeed ama waqooyi kasoo jeed ama bari kasoo jeed ama jawhari jamaama kasoo jeed war meesha rabti kasoo jeed laakiin caqli la imo walaalo caqli la imo niyad saxa brain waxa u nadataa niyad saafiya la imo niyad saafiya la imo waxbarasho ceeb maaha qali la qaata ceeb maaha qoriga ceeba oo maalilba aad nin hebel ku ilaalinaysaa ceeba doqon adiga marka islabisaysid gabadhaa isku labisayso somaaha quruxda waa laguga dhashaa waa loo dhashaa oo waa laiska dhigi karaa qurux maanta waas qurxin kartaa soo gado shaatigii u qaalisanaa soo gado mahalki wixii u qaalisanaa adba markaad lacag heshid laakiin nin into yurub kaaga soo guura ama america kaaga soo guura ama meel kale afrika geeskeed kale kaaga soo guura suu bahalki musqulo u xaaqaya wax walba u xaaqaya garta waa kaasa walaal dhibka taas wey dhibka waa dhalinyarada dhalinyarada dhibku waa dhalinyarada odayaashana ku xigan odayaasha banaanka iska dhiga odayaasha banaanka iska dhiga gante khayr baa idin rajaynayaa walaalayaal thank you waa inoo mar kale waan soo gelayaa mar kaleto anoo soodeen haddan anagu shaqooyin baan aadaynaa iskuulla baan aadaynaa waan kala baxaynaa markaasaan soo gelayaa mar labaad insha allah laakiin waa maadsantiin khayr iyo khayra gidigin ilaahay hasoo hanuuniyo wiilasha dhalinyarada ilaahay hasoo hanuuniyo gabdhaha dhalinyarada wiilasheeda ilaahay caqali saafi allah siiyo waa idin ducaynayaa oo wiilasha dhalinyarada dhan oo soomaalida soomaaliga inta ku hadasho dhan waxaan ka hadlayaa maalinba hadalkaas waxa lay soomaalida kuhasha maxaa loo dhaha waan dhahaynaa waxaan ka wadaa kajigjiga degan iyo kan degan gaarisa iyo kan kalo degan kulli meel kastay ku bahdilan yihiin wiilasha soomaalida iyo gabdhaha soomaalida kulligood baana la hadlayaa ilahay waxaan idinka baryay inaad caqli fiican ilaahay idin siiyo aad ku fakarto aad isaga celiso odaygan maamul hebel hadaynu nahay ku dhaha ilaahay baan ka baqayaa taas gabarna sidoo kale khayr baa idin rajeynaya wasalaamu calaykum waraxmatullah